بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملكس الدنيا دعالي ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج ان كاقهد لينو ان ارمها ان ديغان كا بوساسو وبرنامج رنتي انو هوري هل كان اوغسي ديني غيب تيسي هوري انو وحبادن او افافالة يسادال با هل كان كتبيني ان مدناها مانتا برنامج كا ايقو مرتدعا و دكتور عبدالعسيس محمد تكر oo qaybka ama hormoodka kamid ah isbaysiga loo yaqaan Rajo oo fadhigoogu u yahay magaalada Nairobi, Muqdisho iyo deegaanada Puntland. Wadana Cabdiciis mar hore ayuu ka faalooday barnaamijkan maalintii hore, waxyaabo badan oo iman karaya ama dhici karaya waana ay dhaceen. Isaga ayaana inooga warrami doono arrimahaasi. Barnaamijkeena markaa waxa uu isugu jiraa wixii dhacay iyo baaq. Wadana Cabdiciis ku soo dhawaa Aero TV. aadi aad baa u mahadsantahay Aaron TV iyo Faisal sida wanaagsan oo aad mar walba aad xaqiiqda u raadisaan iyo xiriirka ay la soo sameysay. Waa hagaag mudane ku soo dhawow barnaamijkan maalintii hore ayaan qaybtiisa hore halkaan ka baxday. Wax badan baa dhacay runtii oo dhibaatooyin badan ah. Bal marka koowaad waxaad waxay nooga sheegtaa dagaalkii socday saddexda maalmood iyo habeenka, bal wixii maal iyo mood uu geystay. Soo dhawow mar kale. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa dhacday maalmaha soo dhaafay ka hor nasiib darradii ugu weyneyd ee Puntland ku dhacda. Waxaa magaalo ay dad maata ku nool yihiin oo malaayiin gaaraya ku kor diriray ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo BSF. Waxaana dhacday dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti dowladdu ay leedahay iyo burbur ay dad gaara u leeyihiin oo baahsan iyo barakac aan horay uga dhicin Puntland oo ahayd in laga baaqsado. Cid tira koob haysa ma jirto tirada dhimashadii dadkii ku dhintay dagaaladaas, hadday noqon lahayd ciidamada iyo shacabka inta dhaawacantay. Wax tira kooba guud oo cid haysa ma jirto, laakiin waxaan ognahay oo dadka annaga halkaa noo jira oo xogaalka ay noo soo gudbinayaan in dhimasho badan ay ciidamada iyo shacabkaba ku dhaceen iyo barakac 100% aan oran karo 57 dadkii ku noolaa magaalada Boosaaso. Waayahay marka dagaalka intaa socday saddex maalmood iyo habeen, waxaa la leeyahay waxaa la soo adeegsaday qubka noocyadiisa kala duwan. Marka maysan jirin intuu dagaalku socday wax waanwaana oo la dhexwaday ama qaboojin in laga hortago qaabkii wax u socdeen marka loo eego dhinaca dhaqanka. Waa jireen waanwaan aan kala go' lahayn oo ay isimada cuqaasha, beeldaajaha, boqorka inta badan dadkaasayto sharafta iyo maamuuska mudan ay wadeen dagaalka ka hor inta dagaalku uu socday iyo dagaalka markuu dhamaadayba. Arrintaasu ma aysan joogsan culimaaddiinka magaalada ku sugan iyadoo la fahaan, ma aysan joojin dadaalkooda aqoonyahan badan rag iyo dumar. Intaas xataa marka ay xabadu dhacaysay waanwaanta iyo waasocota waana sababaha keenaya in mararka qaarkood uu dagaalku u qaboobayo marna uu kacayo. Haddaysan isimada iyo dadka cuqaasha iyo waxgaradkaas aysan ku dhex jirin, dhibaatadu intaa waa ka badnaan lahayd. Dadka ka cararay magaalada Boosaaso kansha ay isku ururiyaan xataa ma heli lahayn. Waxyaabahaasaytu waa waxyaaba dhab oo dhacay ay isimadu ay sameeyeen oo runtii hakinaysay inay dhibaatadu intaa kasii badato. Waayahay, haddaan intaa ka nimaadno, waxaa jirta khudbad aad u dheer oo uu jeediyey madaxweyne Dani. Khudbadaasoo ahaa mid dhinacyo badan taabanaysay, dadkii faalleeyeen oo nibadhan ula kacay. Sidee kuula muuqata adigu khudbadaasi? Soo dhawo mar kale. Anigu wareysiga horena waa kuu sheegay Faisal, haddana waa soo celinayaa. Maxaa yeelay anigu xoogagaal baan u ahay reer Boosaasaana ahay, waana ogahay. Waa ogahay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Dani iyo taliyihii BSF General Maxamuud, labaduba waa dad gaala ah oo reer Boosaasood ah. Waxaa magaalada jooga inay ehelkooda yihiin, waa ogahay. Inaysan diyaar u ahayn inay magaaladaas dhib ay ka dhacdo, waa ogahay inay jirto. Haddana qadarta Ilaahay baa dhacday oo waxyaabihii sidii loogu talagalay uma aysan dhicin. Laakiin inaysan marnaba raalli ka ahayn inay magaaladaas burburto, dadkaana wax gaaraan, anigu waa ogahay. Horena waa ogahay, haddana waa ogahay. Laakiin qadarta Ilaahay baa dhacday. Dagaalkii markuu uu dhacay oo ay dowladdii iyo ay direreen BSF-ta oo ay waanta socotay, waxaa dhacday mar iyo labo laga shaqeeyey inay xabad joojin la sameeyo. Laakiin arrimo aan soo sheegi doono oo aan kuu sheegi doono oo halis ah
ayaa mar walba waxay keenayaan inuu dagaalku haddana mar kale uu curto. Qudbadii madaxweynaha uu jeediyey waxay ahayd qudbo aad iyo aad u qiimo badan. Ani aragtideyda waxay soo afjartay colaadii, waxay soo afjartay cabsidii, waxay soo afjartay in mataqaanaa ay ka dhex ugaarsadaan kuwa aan sheegi doono oo rabay dagaalku inuu sii socdo, waxayna dhiirigelisay dadkii barakacay inay si habboon ay magaalada ugu soo noqdaan. Isimadii iyo beeldaajayaashii iyo boqorkiina waa soo dhaweeyeen, qof walbo caqlilna waa soo dhaweeyey. Waxayna ahayd tallaabo aad iyo aad u fiican, oo wixii dhacaba waa dhaceen siduu madaxweynuhu sheegay, laakiin inta hartay in la daba qabto oysan arrintu sii socon. Aad bay u wanaagsanayd, waqtigeedina ku soo aaday, way soo yara daahday, laakiin haddee wax walba sidii la doono ma noqon karaan. Natiijadu waxay ahayd wax fiican. Waayahay qodobka haddaan ka gudubno, runaantii waxaa jira madaxdii hore soo martay Puntland sida Dr. Cabdiweli Gaas, Dr. Cabdiraxmaan Faroole, iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdishaciil Cawsar Maake oo iyaguna ku sugan imika deegaanadaasi. Imaatinkoogaasi intaynan imanna shir ayay dibadda ku qabteen oo ay arrintan kaga xaajoonayaan. Maxay soo kordhin karaysaa waad isleedahay imaatinkooga? Raggaasaa soo sheegtay oo madax ka soo noqday Puntland waxay leeyihiin sharaf iyo qiimo badan, waxayna ka mid noqonayaan dadaalada socda. Xaqiiqda dadaalada socda waa fara badan yihiin. Waxaa ugu mudan oo ugu sarreeya oo dadaaladaas wada oo hadalkooda uu masmuuc yahay, siduu haddaba madaxweynaha uu qirtay boqorka iyo isimada joogay goobtaas iyo kuwa kale oo jooga gobollada kale, Nuugaal iyo Mudug iyo meelo kale, Sool iyo Sanaag iyo intaba, waxa weeye dadka ugu sarreeya Puntland oo hadalkooda masmuuc yahay. Laakiin cid alla ciddii ku soo biirta, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta aad hadda aad magacooda xustay, waxay sii xoojinaysaa dadaalkii, waxay sii xoojinaysaa in wixii la xasriyo. Waana tallaabo fiican. Laftirkooda waxaan leeyahay waa ka habsaameen in ay arrintan ay u kacaan. Waxay ahayd markii isimada keligood ay arrintan ay wadeen iyo dadka waxgaradka oo jooga inay u soo gurmadaan. Laakiin haddee khaladku mugsoon tahay, annagoo dhan waana wada qabsaday, waana cashar laga faa'iidaysan doono. Laakiin hadda joogitaankooda iyo dadaalkooda waa arrin wanaagsan saan qabo. Waayahay adigu maadaama aad ka tirsan tahay isbahaysiga rajo oo inta badana ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo horumarkooga, idinku maxay ahayd kaalintiinu, xageese kaga jirtaa nabadayntan? Annaga mar walba waxaa noo jooga waddanka gudihiisa goobo badan, dad badan oo isbahaysiga rajo ka tirsan oo si iska wax u qabsa u shaqeeya. Dadkaasaana ka tirsannahay annagu waxa weeye tala soo jeedin, annagu waxa weeye umuraheena inaan nabadda ka shaqeyno iyo wixii fikir ahaan hayna inaan mar walba dadka ku biirino. Annagu ma nihin haddii xisbi siyaasi ah oo u tartamaya Puntland inaan madax ka noqono iyo meel kale. Hawsha noo taalla waa ka weynta. Hawsha noo taalla waxa weeye inaan iftiimino khatarada waaweyn oo waddanka haysata. Saa u ogtahayba hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale iyo Puntland iyo meel kastaba. Marka waxa weeye dadaaladaasaan dhinac uga jiraa, keligeenna ma nihiin. Ummaddaas joogta gobolkaasoo idil diyaar waxay u yihiin inay nabadda ka shaqeeyaan. Waayahay haddaan wax yar dib ku celiyo mudane, waxaa jirta xilligii mudane Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha ka ahaa Puntland, arrin noocan oo kale ah oo inay dhacday oo Maxamuud Cismaan Diyaana aabihii xilliga iyada ah la isqabtay oo ay arrinta cakirantay, tanna maanta way soo noqotay. Maxaa diidan in xeer laga sameeyo arrimaha noocaana? Wallaahi waa wanaagsan tahay in xeer laga sameeyo. Waxayna ila tahay hadda wixii ka dambeeya in dowladda Puntland, midda hadda joogta iyo mid kastoo imaan doonta iyo cid walba ay arrintan ay hadda ay u soo jeedo in aan marnaba lagu noqon wixii waagaa dhacay. Waqtigii madaxweyne Faroole aad sheegtay iyo madaxweyne Cabdiweli labadaba waa jireen marar qaarkood oo laisku qabtay. Hadda waxaa laisku qabtay oo kale oo ah taliska BSF. Laakiin haddee saa u wada ognahay oo cid walba ay la socoto, marna ma aysan gaarin umuurta in dagaal uu dhaco ama ay dad ku dhintaan ama la barakaco. Tan waxay tahay cashar dhammaan dadka Puntland jooga aysan weligood tilmaami doonin, ay xasuusnaan doonaan, casharna laga qaadan doono saan mar dambe loogu noqon. Waxayna ila tahay haddii mar haddii madaxweynihii Puntland Saciid uu ogolaaday in arrimahani loo daayo isimada, hoggaanka BSF-na ay mar horeba ogolaayeen inay isimadu yihiin cidda ay ogol yihiin, waxay ila tahay markaan maray ka dhowdahay ma jirto in xal waara la helo, insha Allah.
een wayahay een marka ino u nimaano een dadkii barakacay ee dhibta badan soo gaadhay iyo magaaladii Boosaaso oo ahayd magaalo xaami ah oo aad u caamiran oo madan kala gedisan oo Soomaaliya cid walba ay ku nool yihiin halkay wax marayaan waa sidaasida ugu haboon ee dadkaasi barakacay lagu soo celin karo aqaladoodii iyo meheradoodii waxay marayaan meel aad u fiican waxaad arkaysaa orintii een jirraacyo kugu qabanay ciidamadii shalay ku dagaalamayay magaalada Boosaaso oo aan gawaari gaashaan sidan oo gawaarida xamuulka asita oo isgarab socdo oo iyagoo wada shaqeynaya soo daabulaynaya dadkoodii ay barakaciyeen taa waxay ku tusaysaa inay cid walba ay ka xumaatay wixii meesha ka dhacay kaligood ma aha dawladda Puntland waa soo xil saartay in ay dadkaas soo celiso hoggaanka BSF saasille ag hoggaamada ciidamada kale waa sameeyeen waxa kale oo jirta dad ganacsata ah oo iyagu aan ismuujinayn oo aan rabin in sawir laga qaado oo isxilqaamay oo gawaari diray waxaa jira dhalinyaro ka tagtay magaalada Boosaaso oo dadkii soo daad guraynaysa arintaas waxay u socotaa si xawli ah waxayna ila tahay inaysan wax badan qaadan doonin maalmo gaaban gudahooda dadkii ka baxay magaalada Boosaaso gabi ahaanba waxay ku soo noqon doonaan guryahoodii laakiin waxaa jira masaa'il u baahan markii dadka la soo celinayo in aad looga taxadaro oo ay tahay in marka ugu horeysa dadka meesha guriga u soo noqonayaan laga ilaaliyo inuusan ahayn guri ku dumi kara oo dhibaato gaarsiin kara waxaa kaloo jira guryaha qaarkood oo aan badnayn oo weli uu hub dhex yaal aan qarxin ama hub aan la garanayn xataa waxa uu yahay marka saa awgeed waxaa haboon taliska ciidamada daraawiishta iyo BSF iyagoo iskaashanaya inay ka wada shaqeeyaan in hubkaas ay furfuraan si dadkaas soo noqonaya guryahooda aysan wax dhibaato uga dhicin waayahay gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku shaqeynaa mudane waxaa jira magaalada Boosaaso waa magaalo taariikhi ah dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsatada ay ku nool yihiin dad badan oo muhsininana ay sidoo kale ay ku nool yihiin oo as aafooyinka ama masiibooyinka Soomaaliya ka dhacay qayb ka ahaa bal wax yar oo taariikh bal inooga sheeg sida wax u dhaceen iyo dadkaasi inta badan sida ay jecliyiin wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo gaara dadka ay walaalayeen ama ay jaalka yihiin Boosaaso anigu waxaan ku noolaa 12 sano waan aqaanaa dad waxaa jooga muxsiniin oo fiican oo wanaaga jecel dhaqaal ahaan dad dhaqan ah oo wax bixin kara waxaan rabaa inaan kuu sheego dhowr dhacdo oo hadda dadka qaarkiis laga yaabo inaysan ogeyn oo muujinaysa dadka magaalada jooga sida ay niyad wanaagoodu u sarreeyo Boosaaso ilaa iyo maalinkan maanta aan kula hadlayo maalin walba waxaa laga yaabaa inay iska soo degto doon sida dhowr boqol oo dumar iyo caruur iyo ciroole iyo cid walba leh oo kasoo qaxay Yemen saa u ogtahay dadka ka soo qaxay Yemen oo ama Soomaalida ama Yementa ama magaalada Berbere waa laga celiyey meesha loo ogolaaday inay kusoo degaan oo xilligay doonaan ay yimaadaan waxay ahayd Boosaaso dadkaasu markay yimaadaan magaalada Boosaaso mararka qaarkood dowladda Puntland baa hawsha qaabisha inta badanna ganacsatada iyo dadka magaalada degan keliya ku filan oo arintaas iyaga qaata oo qabta oo dadkaasi dejiya oo meelaha u socdeen iyo kala geeya musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo nasiib darrada ahayd oo zoobe qarxiisii markuu dhacay anii lama aha inay jirto magaalo sidii ay Boosaaso xilka iskaga saartay oo ay lacag iyo wax walba ay gaarsiin karto ee magaalada gaarsiisay magaalo la mid ah Soomaaliya ma jirto oo arintaas samaysay musiibadii markay ka dhacday balad weyne waa wada xasuusanahay oo ay dhacday fatahaadii markay dhacday Puntland dhan waa laga gurmaday laakiin ogow meesha ay inta badan macuunada ka imaanaysay waa magaalada Boosaaso maxay meeshaas waa meesha dhaqaalaha Puntland uu yaallo oo dadka ay gaarsiiyeen markii ay abaaruhu dhaceen oo ay goboladan Sanaag iyo waxaan oran lahaa Sool iyo ilaa iyo Burco iyo gudaha Somaliland ay dhibaatada ka dhacday abaaruhu ka dhaceen dadkii la soo daad gureeyay oo laga soo qaaday Somaliland oo la keenay gobolka Bari meesha abaabulka uu ka socday waxay ahayd magaalada Boosaaso meeshaasi waxaa jooga dad aad iyo aad u qiimo badan dad aad iyo aad u naxariis badan waana nasiib darro wixii ku dhacday waana dad ka soo kabsan kara wixii dhacay maxaa yeelay dad shaqo badan oo hawshooda qabsanaya weeye keliya hadday helaan kansho ilaah idinkiisna waa soo noqonayaan si dhaqso leh waxaan ka xumahay qadka oo inaga yar baxay ma garan karayo ciladaasi
gabagabadii waxaad sheegtay inay jiraan dad aad ugu magacdartay inay ama dhibaato ama masiibo inay jirto, marka bal nala wadaag wax cidda ay yihiin. Adoo mahadsan. Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinaya su-aashaas, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiina iyo dad kale inay ka laablaabanayaan waxyaabo qaarkood ay tahay in la xuso. Anigu waa xusaya, anigoon qofna magacaabayn, maxaa yeelay xaqiiqda in la sheego waa waajib diini ah oo aan la qarin si sharka iyo fidmada looga fogaado. Dagaalkii hadda intuu ka socday magaalada Boosaaso, dad xogogaal ah oo aan la xiriiray oo jooga xagga waxay noo sheegeen inay jirtay saf saddexaad oo aanan ahayn dowladda Puntland, oo aanan ahayn ciidamada BSF, oo dagaalkaas hurinayay, hadday noqoto in hub ururin ay sameeyaan, hadday noqoto inay ciidan ay ururiyaan oo hadda ay soo daabulaan, hadday noqoto in ay markii ay hadba xabadu joogsato oo labada ciidamo dagaalama ay nasasho galaan ay dadku u muujiyaan inay magaalada xabado teelteela ay ka dhacayso oo iyagu ay wadaan, hadday noqoto inay dacaayado sameeyaan. Dadkaasi waxay isugu jiraan ganacsato jooga magaalada Boosaaso iyo magaalada Garoowe, waxay isugu jiraan niman siyaasiyiina oo markaa ku sugnaa Boosaaso iyo kuwa jira magaalada Garoowe, waxay isugu jiraan dad mas-uuliyiin soo noqday, waxay isugu jiraan dad shacaba. Dadkaasi waxay galeen dembiga ugu weyn oo Puntland ka dhacay. Dadkaasi waxa weeye in qof layska sheego ama magacuun layska tuuro iyadoo aan wax caddayna lagu hayn waa arrin fool xun. Tashiirku Islaamku ma ogola, caqliguna ma ogola. Laakiin waxaan qabaa in loo baahan yahay, siduu madaxweynuhu sheegay, in markii lasoo celiyo dadka maatada oo lagu soo celiyo guryahooda, la xaliyana mas'aladii shiddadan ay ka bilaabatay oo ahayd hoggaanka BSF, markaa in loo gudbo laba arrimood hadda ii ogolaato aan soo koobi doono. Mid waxa weeye sidii dadkii maatada ahaa iyo dhibaatadu ay soo gaartay oo hantidii waayey ama dad ay ka geeriyoodeen ama dhaawac ah oo u baahan in waddanka dibaddiisa loo qaado gurmad saxa loogu sameyn lahaa iyo gacan qabasho. Taana anigu fikraddayda waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaan ku khaldanahay, laakiin waa talo aan ku darsanahay dadka hadda shirarka u fariisanaya. Horena waa uga dhici jirtay Puntland. Taladeedu waxay tahay in dekedda magaalada Boosaaso muddo 6 bilood ilaa iyo sanad loo xiro, in dadkaasi dhibaatadii ku soo dhacday ay ka kabsadaan oo ay hantidii ay waayeen iyo guryihii ka dumay iyo waxyaabihii xataa dhaawac ahaayo soo gaaray nafsiyan markii dadkooda ay dhinteen caawinaad laga siiyo. Markii middaa laga soo gudbo, waxaa loo baahan yahay in guddi la magacaabo ka soo baaraandegaya oo soo hubinaya arrintan laysla dhex marayo oo ah safka saddexaad oo dagaalka hurinaya. Hadday arrintaa jirto oo wax caddayna la hayo, dadkii dembiga laga galay oo magaalada Boosaaso ku noolaa oo dadkoodii ku waayay meesha, waxa weeye siduu sharcigu qabo inay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ay tagaan oo ay dacwad saxa ka gudbiyaan iyagoo haysta caddayn. Hadday ku turkuteyn tahay iyo hadal aan la hubinna, hadda kulley meeshaasi ku dhammaan doontaa. Laakiin waa habboon tahay haddii mas waabaysida uu muska kuugu jiro, nasashana ma jirto, nabadna ma dhici doonto ilaa maskaa layska qabto. Marka waxaa habboon hadday jiraan waxa hadda la sheegayo oo dadka gudaha jooga ay soo gudbinayaan, hadda inay caddaynti keenaan markaana ay dacwadda gudbiyaan, ciqaabta ay mutaystaanna la marsiiyo si ummadda waddanka magaalada joogta iyo gobollada kale Puntland ay uga nabadgalaan mustaqbalka insha allah. Waya mudane baaqa ugu dambeeyay aad joodinaysa muxuu yahay duca la yiraa? Waxa weeye waxaan ku faraxsanahay mas'aladii laysku qabtay oo shiddadan oo dhan ay ka bilaabatay, mar labaad waxay gacanteeda ay ku soo noqotay oo markaan iyadoo raalli laga wada yahay ay gashay isimada. Marka hore isimadu Puntland, haddii aan wax yar aan soo koobo, maalintii horena waa kuu sheegay, waxa weeye isimada iyagaa ugu sarreeya sharci ahaan. Mana jirto mas'alad ay dowladda Puntland xallisay oo aysan isimadu aysan ka qayb gelin. Marka in isimadu ay arrintaa ay maanta loo banneeyo oo iyagu ay iyadoo madaxweynihii iyo dowladdii iyo BSF iyo cid walba ay raalli ka yihiin ay arrinta galaan, horta waa guul aad u weyn. Waxaana hubaa insha allah inay wax walba si saxan ku dhammayn doonaan. Taa waa midda ah isimada. Waxaana haboon in isimada la qiimeeyo oo la xurmeeyo, maxaa yeelay marka sidaan oo kale la isqabto, maadaama anagu maxkamad sare aan lahayn, cidda wax kala saaraysa waa iyaga. Marka haddii iyaga la liido ama iyaga la caayo, hadda waxay noqonaysaa in gacmaha laysla galo oo waxna kala saare la waayo.
marka anigu waxaan ku faraxsanahay in arintan inkastoo shidahay oo dhibaatahay in haddana Puntland uu noqon doonto 10 lama ilowana oo keeni doonto insha Allah in mustaqbalka dambe meel kamida Puntland ee wixii dhacay oo kale ka dhacan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta martina uu nagu ahaa Dr. Cabdiaziz Maxamed Takar oo ka tirsan isbahaysiga Rajo. Mudane aad baad u mahadsantahay. Waa mahadsantahay.